kulan ballaaran oo looga hadlay ololaha kor u qaadista adeega caafimaadka hooyada ee dhallaanka ee yareynta dhimashada la xiriirta daryeel la'aanta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka oo ay soo qaban qaabisay safiir sharafeedka barnaamijka yareynta dhimashada hooyada ee dhallaanka ee xiriirka la leh daryeel la'aanta caafimaad. Dr. Maria Qaasim, wasiirkii hore ee wasaaradaha arrimaha bulshada oo xukuumadda Soomaaliya horey ugu magacowday safiir sharafeedka barnaamijka Karma ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirkii hore ee hidaha iyo tacliinta sare, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, ururka haweenka qaranka, ururka haweenka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka ah. Waxaana furitaanka kulankaasi looga hadlay ololaha kor u qaadista daryeelka adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee yareynta dhimashada la xiriirta daryeel la'aanta caafimaadka hooyada. Safiir sharafeedka xukuumadda Soomaaliya ay u magacowday barnaamijka Karma Dr. Maria Qaasim Axmed oo sheegtay in la gaaray waqtigii lagu baraarugi lahaa isla markaana loo istaagi lahaa yareynta khatarta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee xiriirka la leh adeeg la'aanta caafimaadka. maanto cala alaqal nabad wayaa xeeray mchaa shaqaynayaa isbitaalo jiraan admis dowlad shaqaynaysa maanta in ayadoo mchaa furan yahay gabaab uu leh daryeel la-aan xaafad ku joogto tegi weyso mchaa kii kuwalanaysa isbitaalka ay tegi weyso talaabku mchaa yaalla ilmihii qaadan waayo waxay ilaad tahay dadka ugu wanaagsan oo arrintaas ka dhiirin kara wax ka qaban kara iminka ilaadiyay. Sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Butuule Xaaji Gabale oo ka hadashay kulankaasi sidoo kale ayaa sheegtay in ololahani la xiriira kor u qaadista adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo yareynta dhimashada xiriirka la leh daryeel la'aanta caafimaadka ayaa xustay in dayacaadda hooyada ay kasoo bilaabato qoyska, taasina ay sababtay in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada ugu sarreeya dhinaca dhimashada hooyada iyo dhallaanka. aabo markaa inkiisa gudanay aabo markiisa aan la adeegin aabo hooyada nafaqada iyo awlaada nafaqada la aan mas-uul ka ahayn aabo welin wax salakinka ka shaqaynaya iyo mid kala cusuba dalinku guursaday ma noocaan karaan rag, ma noocaan karaan niman, waa inaan barnaa inay mas-uuliyadda qaadan. Sidoo kale kulankaasi la xiriiray ololaha kor u qaadista daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Karma ayaa waxaa ka hadlay iskuduwaha caafimaadka gobolka Banaadir ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Cismaan Sheekh Cabdi Cismaan Dheere. Waxaa marka haweenka degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir oo ay marwo jawaahir ay gudoomiyaha u tahay in ay noqdaan maraayadii waddanka oo kale waddanka laga fiirsanayo subaxdii markaa soo kacdo maraayadaas ku fiirisaan ama bilihaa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 a
وزارة هيدها إيه تعلينتا أهانا أساسي برنامج كارما اللي حرير الله كرقاستا دريالك أديق عافماتك إيهو يدا إيه اللانكا دعالة آدم محمد وكهد لي مناسبة داسا إيه سيدو كلاحوسي إن أديق دريالك عافماتك إيهو يدا إيه اللانكا اللي حرير هو صديقتا قطرتا عافمات داري إيهو يدا إيه اللانكا لغو قولي سنكرو مركا عيدتك الصوماليات إيه كقوناتو إن لما يلمرياس المركان أكور لوقاد أديق عافماتك وحقن مركز لقشة كينا يليسكا النقا كوه وحيابه منحن إلا ليه نسكده وحيابه في فعناء يهيد إلا السمية مركز ليس أدوك إلا السمية بيش أبوه سيسينا كل جناح المبارس لهذا السمية السنة كهذا نقال معاذي دميد المقلية المقلية سديد يتضبعات وردان دراسة دلو السمية كان وحن آن غنائي كونسي وحن كلفين iyey sidaan halka u galay go'shadaas bay ku fadhidaa in ka turjumaysaa runtii fi aan dunida wasidana oo kale binaadan isxilka amay oo fikray oo danahooda kartay oo kaliya wax kama aha kulanka looga hadlay barnaamijka ololaha kor u qaadista adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayaa ku soo beegmaya xilli Soomaaliya ay noqotay mar labaad wadanka ugu dhimashada badan hooyada iyo dhallaanka leela aad asmaan tv ga qaranka Soomaaliyeed muqdisho